wariyeyaasha kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa taxsi tiraayo lagu diray Rabbi Naxariista Jannaha ka waraabiye ehelada, qoyska, qaraabada iyo sidoo kale qaranka Soomaaliland ee uu ka baxay. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sarreeya Gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan iyagoona warbaahintu sheegay in taliyuhu uu saaxiib dhow la ahaa warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland, waxayna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in uu soo magacaabo taliye si dhow ula shaqeeyo warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland. Inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla Naxariista Jannaha Firdowsaha ka waraabiyo marxuum jeneraal Cabdillaahi Fadal Iimaan. Qoyskii, qaraabadii, gudahaan shacbiga Soomaaliland haddaan nahay warbaahintii Soomaaliland gaar ahaana xubnihii ka howlgalay Hargeysa, dhammaan tacsi waan u diraynaa ehelkiisii iyo gudahaan shacbiga Soomaaliland ee marxuumkaasi ka baxay iyo ciidanweynaha booliiska Soomaaliland. Laakiinse intaan ka ogahay warbaahinta tiraba dhowr jeer oo aan koow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo anugu shaqsiyan iyo xubno kaloo ka mid a warbaahintu baan ugu tagnay wariyaal xidhan oo xabsiyada ciidamadu u taxaabeen, siduu naga yeelay ayaan wax ka xusi doonaa. Waxaa ugu dambeysay xadhigii wariyaashii afarta ahaa ee Hargeysa lagu xidhay oo aan ka mid ahaa anigii iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiintu aan ugu tagnay xafiiskiisa Janaanka. Runtii si qiimo leh oo qaayale buu noo soo dhoweeyey, waxyaabihii uu noo sheegay iyo waxyaabaha uu noo soo jeediyey kolli markhaati waa laga ahaayo la taliya madaxweynaha arrimaha teknolojiyadda maalintaa fadhiyey haddaana khaldanayn. Waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha faraha badan inta badan warbaahinta kaga yimaada iyo sida uu ugu dulqaato. Waxa uu sidoo kale naga aqbalay ergadii aan u soconnay ah in wariyaasha la xidhan lasoo daayo oo uu noogu jawaab celiyeynu casarka gelinka dambaba uuna raacin doono sidiina ku aqbalay oo uuna soo raaciyey wariyaashiina xoriyadooda dib ugu heleen. Runtii tacsi tiraayala maanta u diraynaa annagoo aabahdii warbaahinta gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliland uu ka baxay sarreeya Gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada booliiska Soomaaliland. Waxaanu Rabbi uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa ku arsaaqo marxuumka, qoyskii iyo qaraabadiina uu beddel khayr qabo. Wuxuu ahaa shaqsi ilaa maalintuu barbaaray, ilaa maalintuu godgalay oo waayeel ahaa qarankiisa usoo shaqaynayey. Runtii wuxuu ahaa nin aan kibir ku jirin oo aada u dulqaad badan oo muujiya dadka ixtiraam u muujiya. Saxaafad ahaana waanu tabi doonaa, khaladaad way dhaci karaan dhammaan cid kasta oo wax ka tabanaysa haday tahay bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaa ka codsan lahaa inay saamaxaan marxuumka. Waxaanu tacsi tiraane u diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo gudaanba qaranka Soomaaliland ee uu ka baxay taliye Cabdillaahi Fadal Iimaan, taliye ciidanka booliiska Soomaaliland. Wuxuu runtii qof cibaado badan, akhlaaq badan, isdulduleg badan, ixtiraam badan, naxariis badan, dadnimo badan. Waxaanu rajayn doonaa booskaas la sheegay sida uu warbaahinta u ixtiraami jiray, sida uu noo karaameyn jiray, qof la mid ah inuu halkaa Ilaahay insha allahu tacaala u keeno ayaanu ka rajeyn. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta nafas walba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaanu tacsi u diranaa ehelada, qaraabada iyo shacbiga Soomaaliland iyo ciidanweynaha booliiska Soomaaliland uu ka baxay sarreeya Gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan. Anigu waxaan kusoo koobayaa sarreeya Gaas Allah u naxariistay Cabdillaahi Fadal Iimaan, taliye ka wanaagsan horeysa iyo dambeysa inaanu soo marin warbaahinta Soomaaliland. Waana tala wada qiray. Waxaanu rajaynaynaa taliye kale amaba qof kale oo halkaasi warbaahinta sidiisii u dulqaad badan, u dhibirsanaan, u wanaagsan, oo wada shaqaynta warbaahinta iyo ciidanku ay wanaagsanaato inu halkaasi aynu ka helno. Isagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistii janaynu siiyo. Inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaiqat almowt. Dhowaan waxaa qaranka kusoo kordhiyay la culus oo ahayd inuu ka baxay taliyihii guud ee ciidanka booliiska Soomaaliland sarreeya Gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan. Warbaahintu maanta kulan warbaahineed halka ku qabatay waxay tacsi u direyso qoyska, qaranka iyo eheladu ka baxay marxuumku. Warbaahintii gaawineed baa ka sheekaysa qiimaha uu lahaa iyo xidhiirkii dhowaad uu warbaahinta la lahaa taliyaha Cabdillaahi Fadal. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan ka codsannaa in taliyaha cusub uu soo magacaabay uu ahaado mid sidii Cabdillaahi Fadal laga markacayn warbaahinta si wanaagsan ula shaqayn doono. Inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariisto taliyihii guud ee ciidanka booliiska Soomaaliland Cabdillaahi Fadal Iimaan. Saaxiib dhow ayuu la ahaa warbaahinta Soomaaliland oo ismaralihii taliya sidaa saaxiib ula ah way heli karaan warbaahinta Soomaaliland. Waxaanu sii codsanaynaa in taliyaha cusub ee kalena uu bal isku dayo in uu dadaalka weyn iyo weliba dee jacaylka ay u qabeen warbaahinta Soomaaliland halka ka muuqatay inuu isna yeesho. Cabdillaahi Fadal Iimaan haliyey qaran buu ahaa oo dalkiisa u soo shaqeeyey. Raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Cabdillaahi Fadal Iimaan taariikh dheer buu lahaa. Taariikhdiisi kulli waa laga sheekeeyey intii iga horreysay iyo dhammaan waa la wada xusay.
kaalinta uu la soo qaatay warbaahinta iyo sidoo la shaqeyn jiray dhamaanteenu u garanaynaa ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo maanta waxay noo muhiim ah inaynu faatixadan barno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut ilaahay baa quraankiisa subxaana wa ta'aala inuu sheegay in naf kasto inaga mid ah gerida dhadhaminayso nabi maxamed kaleey salaam dunida loo deyn lahaa ugu qiimada basharkeena in qof kasto inaga mid ah oo qiimo badanaa saas u tagaya runtii oo ilaahay agtiisa ugu dhawaanaya aan kulli maanta waxa halkan isku kan keenay waxa weeyaan intii ogaalka ee Soomaaliland jirtay mas'uuliyiinta kala duwaneed ee dhintay sidoo saaxiibka uu lahaa Cabdullaahi Fadal waxa qiimihiisa idii tilmaamaysa intaas uu wariyay oo maanta halkaas ugu timid oo runtii geeridiisa ka muruweysan aan ilaahay waxaanu ka barayaa marxuunka in ilaahay jannooyinkiisa firdowso ugu sareeyay ilaahay ku xasuubo inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun waxaan halkan u joognaa maanta inaan taasi tiiraanyo loo dirno Allah uu naxariisto taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeya gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan waxaa laga marakacay wanaaga iyo shakhsiyadda uu lahaa ee marxuun Cabdullaahi Fadal wuxuu ahaa nin saaxiib dhow la ahaa saxaafadda wuxuu ahaa nin saaxiib dhow la ahaa bulshada wuxuu ahaa nin saaxiib dhow dhammaan qaranka Soomaaliland wada jiray ninka la soo magacaabana waxaanu ka rajaynaynaa kulli haddii aan halkii Fadal la gaari karin in nin isku wada dadka oo ciidanka isku wada oo qaranka isku wada warbaahinta saaxiibsaday aan colaadsan in Ilaahay ka dhigeysan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Alle naxariistii jannada ka waraabiyo taliya Cabdullaahi Fadal Iimaan waxa kulli wanaagii iyo saaxiibtinimadii dhaweyd ee uu loo lahaa warbaahinta kala duwan ee dalka saaxiibaday ayaa wada sheegay marka madaxweynahana waxaan ku codsanaynaa mid sidii Cabdullaahi Fadal Iimaan oo kale ugu dhawaa warbaahinta inuu noo soo magacaabo Allah uu naxariisto taliyihii ciidamada Booliska Soomaaliland sareeya gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan dhammaantayo warbaahinta halkan isku kaaya timid waxa halkan isku kaaya keenay ma aha wax kale in aanu ka marag furno oo aanu markhaati ka nahay wanaagii Cabdullaahi Fadal gaar ahaan qaybta annaga naxuseysa oo ah qaybta saxaafadda Cabdullaahi wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad saxaafadda ugu dhow kuma soo koobi karno halkan wanaagii uu saxaafadda u galay waxaanu Alla uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo Alla naxariistii jannada ka waraabiyo kulli wanaagii sharaftii karaamadii cisihii samihii iyo waliba dulqaadkii uu lahaa waxa dhameeyay in Faisal FIFA oo waxba kaga noqon maayo iyo wixii saxaafadda u soo qabtay halkan dhammaanteeda waxaan isku wada nimeynaa inaanu Ilaahay uga barino marxuunka in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo sidoo kale waxaanu madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha qaranka Muse Bihi Cabdi ka codsanaynaa in mid ka mid ah sida dhaqanadii dabeecadii wanaagii ixtiraamkii uu lahaa taliya Fadal oo markaasi oo la mid oo kale uu noo soo dooro oo xariir Maxamed Koosaar Television ka madaxa bannaan Star TV Hargeysa.